wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka guriyeynta iyo wadooyinka Soomaaliland Cali Marreexaan iyo waftiyo hoggaaminaya oo baryahanba hawlo shaqo ku joogay gobollada bariga Soomaaliland ayaa kormeer ay ku soo gaalaabixiyeen wasiirka iyo waftigiisu kadib deegaanada galbeedka gobolka Sanaag soo gaaray magaalada Ceergaabo wasiirka iyo waftiga uu hoggaaminaya ayaa intii aanay soo gaarin magaalada Ceergaabo waxay indhayndhayn iyo weliba kormeer ku soo mareen goobaha shaqada wadada Ceergaabo ka socoto sida galbeedka degmada Yufle oo ay ka socoto shaqada dhismaha qaybta laamiga oo haatan wax yar u jirta deegaanka Kalmac ee galbeedka magaalada Ceergaabo wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo wadooyinka Soomaaliland iyo waftigiisan ayaa lagu soo dhaweeyay goobahaasi iyagoo waftidu goobahaasi ay ka soo jeediyeen khudbado kala duwan wadadaana ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qabyo tiraa madaxweyne dhangaagaala dambe wadadii oo noo dhaaftay galbeedka oo si qiimo leh iyo si tayo leh u socota maantana dhow dhaaftay xagga galbeedka oo annagana wadaaratay intii hadeer wadadaasi ay ka hawlaha guud Master Cali Marreexaan wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta iyo wadooyinka wasir shakigii waa naga baxay shakigu waa nagu badnaa markii hore laakiin waxaynaa wax laga gaarsiisaa halkani riig bay u baahan tahay 18 kilometer bay Ceergaabo u jirtaa iyo wadada socotay aragtaanba indhihii caafimaad qabtaa waa arkayaan wadadu way dhaqaaqday reer Yufleena waa ku ammaanan yahay waxaanu leenahay wadadu waa ka wada markaataatii markii la magacaabay wasiir Cali Marreexaan intay jirtay iyo intay maanta socotay way wada arkaynaa halkan nagula hadlay geedkan ayahay war wadadu miyaan Ceergaabo soo dhaafaynba af sanad iyo dhowr bilood un beelgaas soo taagantay imika waa ilaahay mahadiina awareystano laamiba magaalada dhexmara wadadii galbeed bay idin dhaaftay waxaanu ilaa iyo marka aanu ka soo baxnay ceel meesha la yiraahdo inaaf midoobay iyo ilaa iyo halka imika aanu joogno waxaanu soo maraynay shaqo socota oo kala wada duwan waxaana waftidan uu hoggaaminayo wasiirku aakhirkii ay soo gaareen deegaanka ceel dhadhaab ee galbeedka magaalada Ceergaabo halkaasi oo ay mas-uuliyiinta iyo shacab weynaha degmada Ceergaabo kaga hortageen waftidan uu hoggaaminayo wasiirka hawlaha guud ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur wasiir Cali Maxamed Xasan iyo wafdiga shabar sare la socda iyo gudaha heer qaran ee wadada Ceergaabo ilaa Burco waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo muxibo iyo jacayl baan idinku soo dhaweynaynaa annagu waa reer Ceergaabo waad aragtay indhahaaga ku macalinaa waanu ka midaysannahay wasiir soo dhowow hawla ayay ku socotaa dad baa meelaha wax ka yidhiiraahda laakiin annagu reer Ceergaabo haddaan nahay wadadii hawli bay ku socotaa boqolkiiba boqol ayay ku socotaa reer Sanaagow maalintii wadada la bilaabayay waxaad lahaydeen horta marka la bilaabaan wax ku darsanaynaa maantana waxaad leedihin markay dhammaato ayaan wax ku darsan doonaa war waxaa laynaga yeeli maayo wixiinu ku ballan qaadnay waa laynaga rabaa wasiirkiina waa yimi afartan cashu inala ballansanaa muddo dheeraad uu inoogu daray maanta kubadda dhinaceenay taalaa aan iska laadno inay imika meel fiican bay maraysaa waanu ku faraxsannahay waana ku qaraxsannahay sida ay wadadu u socoto wayna sii socon doontaa wasiirkana waxaanu leenahay halkaa uun dardarta ka sii socoto waxaanu kugu soo dhoweynaynaa hawlkarnimo iyo shaqo aad qabatay baanu kugu soo dhoweynaynaa aad iyo aad baan ugu mahadsannahay wadada intii aad joogtay sidaa fiican aad u waddo waxa maanta marag inooga ah Ceergaabaynu ka soo baxnay waftideynu ka hortegaynay inagoo dharkeeniina sideenay u labisanood moodi diyaarado inaynu ka soo degnay baynu ku noqonaynaa masaajidadii aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa gobolka Sanaag dhammaantii shacabkiisa Sanaag oo dhan baan ku soo dhoweynaa afka salaanta gobolka Sanaag baan ku soo dhoweynaynaa soo dhowo baan ku leenahay dhammaanta gembi buu marayaa tii kalena cadaad bay maraysaa inta ka shaysana dee saraarun baa ka hadhay waxa weeye waxaanu wasiir kulaanay ku soo dhowow bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka ku soo dhoweeyay gobolka wadadiina beel fiican bay maraysaa sidaa waayeelka iyo salaadiinta iyo wax garadkuba ay ka warbixiyeen waxa weeye wadadii meel fiican bay maraysaa waa taa la arkay maanta ay deynta lasoo socday iyo iyadoo qof qur'aan boor ku duulin wax ilaahay loogu mahadnaqan weeye haddaanu gobolka Sanaag nahay ilaahay baanu u mahadnaqaynaa waxaanu leenahay wasiirka halka maraya ee hawlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeyntu intii uu inoo yimi wadadu way dhaqaaqday gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waftida wasiirka socdaalkiisa ku wehelinayay iyo wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo wadooyinka Soomaaliland Cali Marreexaan
وأنا أقبل سنة هيدوتكو إن أباري هايسو لكن أباري كدعضي والله أقبل يا إن دباتوين كاسدعين لكن دتك هيد مكان لها الله يعني ودتك دبات درونتين نغا تشوغا إيقا قدو دين كستو دباتوين بطني هايسو هادنا عن فلينو إن دامان وحان عطسانينا ودتك وشيغينا ودد واسعوتا وحيسي سعوتا ننك يقان تورركا باي قادي تيه حقان عرقاوكا بحضي تي كلنا وريضات بيسور دافيسي عطسانينا دتكو خير سناقي دتك خير سومالاندي أمدا وحي وحكو درسانا إسابا وصدق شارية ودد عيني سيدك ديغا لوغو قرمدو اللو خلقان وغالكي ما لنتي هراي نسوغن نمي اي ودد مريسي مركا أفريد طبان كيلو متر باي هايد ما لنتنا دهالكي مري سوا وقتين إن عندنا عن لامي مري أفرتن كيلو متر تي ما داو سومالاندي ننو بسك هذا البضان تهايو مد حق لغو قولي مدان حق لغو قولي بو اسك سوا باحي ساوا لمد دقيشتو واحد وداو وادسم دسمه هنا وكان يمكن صوب لامي يمكن متهجن مقف بعورن كري لامي ما كي صوب مري قاعدة كوس صوب مري بدر كسر سوق هذانا ما جي مركا واحد دسكو مشغول صوب شغله كوك بسوي بميس واحد سه هل كان يدخل بلن بلن بينه كلا تغني بلن توحي هاي أنا ودا داو دردر قليلنا برايور تلا مروبة غرنا كوتها مدنان تكوبات بيلاده تعب كده أنا إن شاء الله هو أركي دونتان تي ويدن كا كم ركعي لكن ده إنه جوا حين حقي نكبر لنا إنا قاران كي قبطي عارق جابوا غيبتي نك قاطتان ولي ما صوبين هدي أباري شرتين ده مقربك ما شاء الله وينود داي أنت سكدي منا وحوسير كي يوفتي سلوسو قلبي جودها مقالة عارق جابوا عبد الرحمن أحمد إلسر تلفيشن كعالمي جاي ستار مقالة عارق جابوا